aan kulantu waxaan wanaagsan daawadayaal waxa la joognaa farxaan oo ah een wiil nolosha uu ka faal qaaday noloshiisa Faisal Norway haddii laakiinse noloshi koolada dib ugu laabtay een nin haw dibka jira waxa waaye koolistiyaal hadaa tiin horta een ninki intuu ku dambeeyay saaxiibkaaga qaaliga ahaa aad koolada isla dhuuqaysay ee master Abdidoon wallahi horta Abdidoon hadda taariikhdiisa aan ka sheekeyo maanta taariikhda hore iyo taariikhda dambe taariikhdiisa hore horta nadaam u ahay taariikhda dambe si waali ah ayaan ku arkay waxaan ku arkay isagoo ku soconaya buumo waayo qabiis ma soo socdo maxaa qabiis ah qabiis taas lama dhigi karo laamiga ma qabiis oo ahaa haddana mootooyinka istaajina sidii ninka waalan oo kale waayo maxuu isleeyahay meela laga soo buriisaan seeska soo buriy hadoo balwaddaas ku noqlay maya horta waxyaabo badan aan ku arkay isagoo dhacay saana ahay isaga oo isfahani jiri wuxuu jeclaa inuu noqdo kuu ka mid ah media inuu noloshiisa horumar gaarsiiyo noloshiisa horumar isuu ku gaarsiin lahaa isagoo ku fikiray wuxuu noqday nin noloshiisa hoos u leeyahay sax waayo qofka hadii noloshiisa horumar uu rabo inuu meeshii laga waday kusoo noqdo maaha sax waay meeshii laga waday uu kusoo noqday isagoo meeshii laga waday oo saas xuntaa isagoo kusoo noqday wuxuu soo istaagay jidkii laga waday jid ka sii xun oo istaagay oo la sii jirto inuu isqaabiyo oo waddooyinka dadka ku dhaadhaco sida ninka waalan oo kale nin majnuun oo kaleed waaye dharkii waa isqaabiyey wuu tuuray dharkii loo gaday wuu gatay koolo ku bedishtay nin wax loo qaban karo horta waxaa laga fiiriyaa horta facebook haddii qofku wax loo gaday marka dadkan koolada gato oo koolada kala go oo koombeeya ciyaalka ka gado meeqa joog camal isgaday adiga waa badan tahay inta boorsadiisa ku jirtay telefoonkiisii telefoonada wuu gadgaday telefoon ba telefoon aan ku arkay isagoo telefoonka maanta dhan koolada uu ku bedeshay adigana okay aniga horta been ma sheegi kari aniga waxaan ku fikirayay in aan noqdo nin noloshiisa horumar gaarsiiyey laakiin lama filaan hal mar nolosha uu gaarsiin lahaa hal mar ayaa kasoo noqday kooladii iyo ku noqday waana kasoo baxay hadda waxaan la joogay waaridkii ceelgaabta umbertuuri waa tagaa waa xarfaanta waa salaama okay adigoo kooladii kasoo laabatay oo waalidka oo la joogtay misna waxaa tagtaa meesha koolada lagu cabaayay asxaabtii oo kooladii cabaayayna wiil la jirjirtaa marka ma kuu fududu miya adigana caagaaga inaad dhinac ka qabsatid aniga horta been kuu sheegay qofka niyadiisa waaye adoo maanta oo niyadiisa geliyay inuu wax oo cabo okay horta reer xamar waxay dheheen barfuunkii saaxiib catarkii saaxiibkaaga oo marsad adna waa ka carfaa ma fahmay sax adiga maadaama aad dhehe dadkaas aniga waa ka dhexbaxay bis waaye waalidkii u laabtay aad dhehday haddana waxaa la jirtaa iyada iisiya kuu taha adina caagaa inaad dhinac caag ka qabsatid laakiin haddii oo samaysan lahayd nin shaqaysaha dad oo shaqaysana asxaab haddaa ka dhiga lahayd dad oo macalimiin dugsi dhigaa dad iskuulle haddii asxaab la noqon lahayd haddii oo makaaniki intaa dhinac oo ka noqon lahayd oo makaanik maalul baawur haddaadan ka siin intaa waa bara lahayd laakiin dadkii aan ka dhex baxay stiel wili aan ku dhex jiraa mise aan kusoo laabtay inta dhiis koolada oo shalin kooladii stiinkaaga oo ahay caag hal mar aa carfista adina waa gashanay horta taas horta been maaha taasi been maaha maalintii qofka horta wuxuu ku noqonaya hadduu ishi maalin walba ku hayo oo ku halaaba wax ahlaysan maalin walba haddaa indhaha ku haysid oo ku halaabi aniga horta waxa taas ii geysatay oo carfaanta ugu tagaa waxa waaye shaqo ma haysto ya qof maanta garab isii ma haysto ya aabbahay isna waa dhibaysan haddii aan dhaho mootadaada ii dhiib anigaa ku shaqaysanaa wuxuu leeyahay wejigii lagu aamin lahaa daraad mooto noocee waay mootadan bajaajka waay marka muxuu ku dhahaa aabaha marka wuxuu idhahay wejigan maanta haddaa wax kugu dhiibo wax aad kusoo shaqaysaysid male koolista ayaa aa ku rareysa adiga hadda midaan ka rabaa aalkuristiyaasha waxaa la dhahay mala aamini karo waxaa la dhahay abaalkood maxaa waay ku dhaliyaa waxaa dhuusa waji kuugu aamin ma laha ma lehida dhuusa marka waayo qofka horta haduu nadiif yahay waa la aamini karaa hadduu laakiin isku dhex jiro
ee fasixnimadii ee yaa la aamina hal mid lagu aamini kari adiga oo shalay ee Faisal Nuur oo khayr la akasiyo Hassan Toow ku soo waday Faisal Nuur wey dadkii bulshada ku bandhigay ninkaan yaa nisis ka faal qaadi kara Faisal Nuur uu ku ka faal qaaday meel lagu geeyay noloshii hore laga bixiyay tarbiye iyo wax adduun quraan lagu bilaabay waa soo nuurtay qamisa qaaday wariyamiga bixinay mise meega bixinaysid ka war ninkaana wacday wili buu xadheeda wariyamiga bixinay mise meega bixinaysid laakiin waa naxay aye yuusan takana ku qaadanay inuu la maharjisa bi meelas duu inuu xoog ku soo baxsado ah kaw iyo kaasiin baash inuu toore soo qaadiyosan kugu aasinaas dhahay baadin toore mirre oo jirta bugtaade waa nax markaa markii la soo bixiyay ma aadin dugsi quraan ma aadin goob shaqo ma raasanin iskuul iyo wax ma aasan ala tun si usucud qoomkii leeca u laabatay qoomkii markaa u laabatay caagaaga qaadatay qoomkii caaga markaa qaadatay hadda waxa dhawsa caagu waa jooji marka walaalow seel ugu aamina okay darbajiifo dhan seel ugu aamina darbajiifo aan ugu aamini kara in la xirko laba ama inaad sidii aad 99 todin lo gado maya neen taa ugu gudin oo sidiisa wax maqaayad aad geysid lacag kaasha iska siini qof koolista lacag kaasha daa gacanta ka saartid koolo ku gadanaa maanta hadda aniga waxaan sameeynaa hadda marka hadda saan uu wareysi ugu bacno hadda kaasha ku sii 9000 shilin Soomaali sax sayalkaas ma ka ciishaa sax waa ciishini waayo ninka caloosha u buuxinay hadii maanta lacag kaasha daa siisid waayo wuxuu ku gadanaa kooladii ku gadanaa sax guriga aad isdhay badalay aadi badda ma xawaa badana markii aad dabeeshii ku soo celiyay bateer la ku guriday bateer ku guriday bateer qolo fiski aad dhinac ka bilaabay sax alloora ninkaan dhibaato haas adiga xashiishka ka waran meeqa feeta markii xashiisha la cabay la dhaho oo xashiish waa la cabay la dhaho meeqa feeta cabi karta jumlas aanan ka xashiish horta di waa kaaga sheekeynaa ku dhaw kuwa kaftana la durdun meedi xashiish horta taariikhdiisa waxa kaaga haya ani iyo taariikhdiis ma rabno ilaa ay meeqa cabtaa meeqa cabi karaan feeto meeqa feeto feeto waa ka badan tahay $2 $3 reeg dhaxdhaxa maya meeqa mara ah cabtay baasha ina shidu kuma leenaw taban mar amal miya maana ma xire aad shide mis meeqa mara duwista diila do rasladaadii waxa ku goysu waay haday mar ay rasladaad ka dhamaato ama buug waxyaabo ya raadinaysa adiga ilaa itoo kale ee ka dhamaatay maxaa ku wacayay badnaa oo arag steenkaaga steenkaaga maxaa ka dhax aragtay anoo jin la sheekaysaa arag jin aa bisniga markay war hawle waxaan adiga waxaan idii kaaga soo dhacay ina aroostay okay niida ina dharaanta iska dhigti ma soo gashay weligay ma soo galin weligay intaas uu sanaacay weligay ma soo galin ina istaagay waxa sheegtaa mu ku hamisay mar naag jin ina aroostid oo ku kalkacdo oo lacag aga dhigti maya naag jin isay ku arkay waayo laakiin daldalan adiga isla daldalmay ismaaliya ku dhawaayay بسم الله الرحمن الرحيم انت وحب سنت واب والنت اد ما فيو غريا ادا دي بدا ادي على كل حال ان كان ارت حالتي سا او جيدي واي مسكين كوا كان وان كو يدينا لوقتان مركي او كو داو عميس ما هبد ما كنتي مسارنت ان كو شيو اه inta baawur ayaga dardaray aniga oo cabsan oo wiilay daroogada baawurka dhan ma arkeen wa baawur sheegu sa dadka xataa ma kala socon in dadka ma kala socon iska socod maay taba iska buuxsatay baash ma haa afka ma ka buuxsatay ina hawada weyn furatay ma labada afka qabsatay tanaga qabsatay tanaga loo ka tanaga cabtay bis aan weena qabsatay aan taswiin markaa ku istiimi baawur xataa iska daa dadka xataa u jeeda go'aan ma ka gaari kartaa istiin ya faris sax sabaa fiir go'aan ma ka gaari kartaa istiin ya faris go'aan ma ka gaari kartaa ma ka qaadi kartaa haa hay waayo ninka horta ninka raga waxa
nek rag go waxa lagu yaqaanaa nin go'aan gaaray adigu amaleed laakiin maya go'aan waa taas wuxuu maashi gisac ma aadosa taas yartu fiirad aan ku fansi waxaan u noqday ya bulshaan la sheekaysto ma haysanin dad aan la sheekaysto oo asxaab oo ciyaal xafadeed oo aad wax ka faa'iideysan meesha madrasada wax ka baraneysi kaliya ma wax lagu baray may dad kale joomaa oo sheekays wees dadkaas la sheekay koolada ma ka saamiya sheekada koolada ma aan sheeko hadda kaagam sheekayna sheekada taariikhooda qaar ba qaar kood maxaa u shahaadeeyay Yurubta ila Amerika ka imaadeen shahaadii lacag maxaa ugu qaaday qaar kood oo ruux ay tur yah idinka Yurub ka imaadeen idin galkaasan tan iyo hadda soo na soo socdaysay yeel rabta aniga horta maanta waxaan ku fikiraa inaan dhar ka dhaqdo oo ma waan haysti xaafada way taalaa ii shaambo inaan dharkaan dhaqdo oo qabaysto qoftiina waa lagu daraa qofti maxaa qofku diray qoftaas waxa waaye qof wadaadii soo noqoto meesheeda qur-aani bruusa ninkan haddii ikoos gadaal ku dheebe see waa macelyaha iidane israac maa ka wadaa waraa hadalkii dhegeyso ilaah horta ha ku caafiiniyo waxaa la rabaa ninkan raggan inas go-aan yeesto adi nin go-aan leh maadi go-aan ma lagaa gaaraa aniga aniga go-aan waa iska gaari karaa saaxiib go-aaniska gaari karta ma lagaa gaaraa go-aan maya ma liga gaari karo waan yahay aadi aad ayuu maasiya kaasi wuxuu ahaa farxaan macnaha waxaan kusoo gabagabeynaynaa in oo ninkan oo wax oo loo qaban doonaan ka fikirayna macnaha waxaa loo qabanmafahmi maadaama waxaa muhiimadda weyn aan siinay haddeerta agoonta in aan wax u qaban agoonta waay daawadyaal masaakiinta agoon laakiin dadkan oo kale ninkan oo haddeerta noo imaada asigana insha allah waa ka fikiraynaa noloshiisa waana gudagali doonaa insha allah sidaas iyo u qabano.